asalaamu calaykum daawadayaal kulan wanaagsan waa mar kale iyo warbixin kale oo xiiso leh xeeb ku taalla tuulo yar oo mufasiriintu ay isku khilaafeen magaca tuulada iyo halkii ay ku taallayba waxaa ka dhacday qisadan xiisaha leh oo eebbana uu uga qisooday qur-aanka kariimka qur-aanku ma uusan xadidin halkii ay tuuladu ku taallay iyo magacii ay lahaydba laakiin qur-aanku waxa uu noo caddeeyey qisadaas iyo sida ay u dhacday si ay cibro qaadasho noogu noqoto asxaabu sabti waxay ahaayeen koox yuhuudda ka tirsan eebbe waxa uu u gaar yeelay maalinta sabtidu in ay u noqoto maalin cibaado oo laga nasto wixii shaqo iyo howl ah oo toddobaadka lagu mashquulsanaa eebbe waxa uu ka xarimay in maalinta sabtida ah ay shaqo aadaan taas oo looga gol lahaa in aysan cibaadada ka habsaamin oo ay maalintaas cibaado un u go'aan sidaas ayay maalinta sabtida ah reer banu israa'iil ku joojiyeen shaqadooda oo tan ugu weynna ay kalluumaysata ahayd sidoo kale waxa ay ka shaqayn jireen farsamada iyo beeraha arrintaas oo ah in maalinta sabtida ah la shaqeeyo xaraam ayay ku ahayd shareecadooda si uu eebbe ugu imtixaano iimaankooda kalluunkii ayaa soo tirabatay maalinta sabtida waana maalintii laga xarimay in ay kalluumaystaan weliba kalluunku waxa uu bilaabay inuu xeebta afkeeda socsocdo oo aan xitaa soo qabashadiisu aysan u baahnayn howl adag in laga maro arrintaas dadkii lagu imtixaanay way u dulqaadan waayeen waxay si dayn waayeen kalluunkan biyaha afkooda iska dadabanaya way u cuntami weysay in ay faraha ka qaadaan oo indhaha uun ka daawadaan kalluun meel agtooda ah iska socda dadkii tuulada waxay u qaybsameen saddex koox arrintaas darteed koox amarkii eebbe jebisay oo bilowday in ay si xeeladaysan u kalluumaystaan koox aan eebbe amarkiisa jebin weliba dadkii uga digay carada arrintan ka dhalan karta oo dadka macruufka kula talisay munkarkana uga digtay iyo koox saddexaad oo aan iyagu amarka eebbe jebin laakiin iska aamustay oo aan wax digniin ah u jeedin kana celin kuwii amarka jebinayay weliba kooxdan saddexaad waxa ay ku mashquuleen in ay la doodaan kooxdii dadka ka celinaysay in amarka eebbe lagu caasiyo waxayna weydiiyeen maxaad ka faa'iidaysaan in aad kuwan wacdisaan oo aad waana u jeedisaan kooxdii dadka wacdinaysay waxa ay ku jawaabeen annagu keliya waxa aanu gudanaynaa waajib eebbe oo ah in dadka macruufka la faro munkarkana laga reebo si aysan qiyaamaha arrintan xujo noogu noqon kooxda amarka eebbe jibisay xeeladda ay adeegsan jireen waxa ay ahayd maalinta sabtida ee laga xarimay in ay kalluumaystaan sidaasoo ay tahayna uu kalluunku maalintaasi badan yahay oo uu bannaanka iska yaal yaallo waxa ay la yimaadeen xeelad ay doonayeen in ay eebbe ku khiyaanaan laakiin aysan eebbe khiyaani karin waxa ay biyaha afkoodii ka soo jeexeen kanaalo tegaya godad ay xeebta bannaankeedii ka qodeen oo ay biyahana ku shubmayaan kadib kalluunku waxa uu soo raacayaa biyaha kanaalka maraya wuxuuna ku dhacayaa godka oo uusan dib uga soo bixi karin kooxdii adeegsatay xeeladdan farsamaysan maalintaasi sabtida ah wax kalluun ah ma taabanayaan ilaa la gaaro maalinta labaad kadibna inta godkii uu sabtigii kalluunku ka buuxsamay tagaan ayay kalluunkii iska soo guranayaan waxayna ku doodayaan in aysan maalinta sabtida ah samaynin wax kalluumaysi ah sidaas ayay kalluunkii suuqa ku keeni jireen oo ku iibin jireen iyaga oo macaash fiicanna ka samaynaya badankood waxay u arkayeen qofkii xeeladaasi adeegsada oo sidaasi kalluunka ku soo dabta in aan arrintaasi darteed loo ciqaabi doonin markii kuwii amarkii eebbe jebiyey ay ku adkaysteen in ay eebbe ku caasiyaan oo ay xeeladooda guraacnayd iska sii wataan ayaa eebbe ciqaabkiisii uu ku soo dejiyey habeen ayay seexdeen iyaga oo insi ah waxayna subaxii dambe soo tooseen iyaga oo daayeera ah ruwaayadaha qaar ee ka soo arooray qisadan waxa ay tibaaxayaan in kooxdii labaad ee dadka wacdinaysay uu eebbe badbaadiyey laakiin naskuma uusan sheegin waxa ay ku dambeeyeen kooxdii labaad ee arrintan gacmaha ka laabatay yacnii aan xadgudbin kuwii xadgudbayayna aan ka reebin xadgudubkooda waxaa jirta ruwaayad dhahaysa kooxdaasi markii ay waayeen kuwii amarka eebbe jebiyey ayay raadiyeen kadibna waxa ay arkeen iyaga oo daayeera ah laakiin dadku ma kala garan karin daayeerkii ku qaraabada ahaa iyo kuwo kale balse daayeerada ayaa kala garan karay qofka ku qaraabada ah sidaas darteedna inta soo boodaan oo laabta geliyaan ayay dharkooda carfinayeen oo ku oynayeen dadkana kuwa lagu soo booday ee laabta la geliyey waxa ay weydiinayeen saw laydinkama reebin in aad xadka eebbe ka gudubtaan daayeeraduna waxa ay dhahayeen haa waana laga reebay
intaas ayaynu qisadan ku hakinaynaa annaga oo aan sii dhex maquuran mustaqbalkii daayaradaasi waxa uu ku dambeeyey iyo sidii ay u noolaadeen. Fadlan aragtidaadana la wadaag qisadee jeclaan lahayd in aynu ku soo xijinno. Warbixintan haddii ay ku cajib gelisay, fadlan like saar si aynu u aragno inta qof ee danaynaysa warbixinada noocan oo kale ah. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeynaa warbixinteena maanta oo aan filayo in ay kugu soo kordhisay wax uun macluumaad ah. Inta aynu ku wada kulmi doono warbixin kale oo aqoon ama madadaalo ah, waxa aynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.